waxaanu joognaa ee daljirka daahsoon ee degmada Boondheero oo ka mid ah goobaha taariikhiga ah. Hadda waxaa ila jooga gudoomiyaha degmada Boondheero Maxamed Dooyo. Ee gudoomiye ku soo dhawaaw. Waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Waa waram dabaaldiga iyo munaasabada diyaar garowga. Wallaahi waxaan ku jirnaa diyaar garow aad u weyn sanadkan. Waxaan rabnaa inaan muujino wax ka duwan sanadihii la soo dhaafay. Aadan ugu faraxsanahay maanta waa 24 bisha. waxaa nooga dhiman biri kaliya nooga dhiman isbuucii xorriyadda. Marka waxaan rajaynayaa in isbuucan soo socda uu noo noqdo isbuuc ka duwan isbuucii la soo dhaafay. Telefishinka qaranka iyo warbaahinta dhammaan waxaan leeyahay inay nagala qayb qaataan fantasiyaha iyo dabaaldega sanadkan insha Allah. waayahay degmada waxaa ku yaala daljirka daahsoon oo goob taariikhi ah oo dadka haatan ay ku dabaaldega fantasiya ay ku muujinayaan. sidoo kale degmada waxaa lagu yaqaanaa ciyaaro dhaqameedyo iyo fantasiyada ugu wanaagsan ee ka dhacan degmadan. maxaa ugu diyaar garowdeen, maxaase bulshada soomaaliyeed aad ii leedahay munaasabadan awgeed? insha allahu tacaala laga bilaabo habeen dambe wixii ka dambeeya ilaa iyo 1 Luulyo goobtan daljirka daahsoon waxay noqon doontaa meelaha ugu dadka iyo zaxmada badan. insha allahu tacaala annaga ka degma ahna waxaan ku dadaalaynaa inaan xoojino ammaanka iyo nadaafadda iyo bilicda iyo badqabka dadka isugu imaanaya halkan. waxaana rajaynaynaa in dhallinyarada soomaaliyeed waayeel ma dhihi karee dadka waaweyn, rag iyo dumar, inay usoo baxaan sanadkan daljirka daahsoon. annagaa u joogna, ciidanka ammaanka jooga, nadaafaddan kala qayb qaadanaynaa, inaan soo muujino calankeena, inaan macnaha sheeg aan kor u qaadno almuhiim kusoo dhawaada daljirka daahsoon iyo degmada Boondheere. dhallinyarada Soomaaliyeed maadaama xornimadan iyo calanka intaba ay keeneen dhallinyaro, maxaa dhallinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmi lahayd? waxaan kula dardaarmayaa in ay ka qayb qaataan dabaaldegan keliya ma aha, in sidii dalkeenna uu mar kale lugihiisugu istaagi lahaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka argagixisada cadowga oo na ragaadiyey, inay meel lagu soo wada jeestaan af iyo adin, in dowladda gacan lagu siiyo sidii ay u gudan lahayd waajibaadkeeda, iyo in wax walba waxay ka bilowdaan dowladdu waxay ka bilaabataa aasaaskeeda hoos ayay ka soo bilaabataa. annagana waxaan joognaa meeshii laga soo bilaabay oo ah heer degmo. marka waxaan rajaynaynaa inaan annagana aan kaalinteena aan qaadanno, aan dhallinyarada aan ka saacidno waxyaabaha ay u baahan yihiin, ha noqoto amniga, ha noqoto dhiirigelinta, iyo ha noqoto wax walba ay u baahan yihiin. daljirka daahsoonna waa astaan xornimo, sanad kastana lagu muujiyo cayaar dhaqameed dadka Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan. sanadkan waxaan rabnaa inaan annaga ka degmo ahaan aan hormuud u ahaano